Madaxweyne ku dhaqan degmada Sheekh ayaa mudaharaad ay kaga cabanayaan shirkadda korontada ee degmadaasi isugu soo baxay subaxnimadii Saaka. Dadweynahan ayaa socod dheer ku maray wadada marta bartamaha magaalada, iyaga oo ku dhawaaqaya kelmado ay ku muujinayaan shucuurtooda. Dadkan ayaa markii ay soo dhameeyeen mudaharaadkooda uga waramay Star TV cabashooyinka ay tabanayaan. Mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Badar ee magaalada Sheekh ayay noo suroobi weyday inaanu wax ka weydiino cabashooyinka dadkan. Ugu dambeyntiina mudaharaadkan ayaa ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil waxaa ku soo badanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dhisbaha qaybaheeda kala duwan, iyadoo ay magaalada u muuqato mid sii fidaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Saciid Axmed Timreyse, Telefishinka Caalamiga Star, Sheekh.